افاندم في هنيم افاندم بيانلار في بايلار سوماليا هوش غالدنس تركيا تشكر حق ديورم سومالين نيندون الميوم كا مركو حان ليا هاي دلك تركيا وحبدن بعد نوقبتين سومالي ان لوغو ديرن كرين بعد كوسو ديرتين وحاد نو غشتين اوال ورشيد سوتا اي واخ ولبا سمي كرا دوما عادي او دلحيس كا حتا سمي كرا وا كو شيغي بوساسا كو سو سمي انيا كو دا وا امين سنا اني دئي كرتو لكن marka hore waa in lagu gudbo 4.5 ee agabkani horta wuxuu ka kooban yahay farsamooyin qurux badan oo farsamo Soomaaliya ee kan waa maraakiibka shidaalka inoo baaray sida u jeedid calanka Soomaaliya calanka Turkiga ku xardhan si oo rag libintiisa aan ugu qarno Turkiga aan ugu koobiyeen ee uu ogaadaan libintooda ay u helaan ee kuwan kalena waa farsamo aniga maskaxdeeda ii qaasa saddexdan kale meesha aan ugu jeedid kuwan waa kubi ugu horeey oo aabeeyga aan ka koobiyeey yani aabeey sharciyadan kuwan amalay sameey jireen kadib waxaan kale oo had markabkan aan warkeysan midka dagaalka ay kan oo kale ee doomaha yar yarka guriyaha xafiisada lagu qurxisto waxaani waa wax nashqad aan aniga ku soo daray ma fahantay laakiin farsamada asalkeeda waxaan ka keenay aabahayga way in mustaqbalka ma rajaynaysaa inaad noqotid farsamadan inay noqoto mid aad ficil u bedeshid hadda waxaan aragnaa sawiraan ma dhici doontaa in gaadiidkan ayagoo socdo oo shaqeynayo aad sameysid ahaa waa aaminsanahay inay dhici karto لكن marka hore waa in lagu gudbo 4.5 way adiga waxa uu ka mesh koonsan aniga aniga waxaan u baahanahay maalgelinna u baahanahay waa ijeeda warshad socoto ahay mujeeda warshad socoto ahay wax walba samay kara doomaha aadiga oo dalxiiska xitaa samay kara waa ku sheegay boqsaasa ku soo sameeyana aan ku dhahay ee anoo wax barnaan mujeeda iyagana inaan ku shaqeysto yaani si oo tiknoolajiyada aalad ahaan u soo barnaa iyaga aniga xamar dhaxdeeda ugu shaqeysan karaa inaan matooro aan soo iibiyo kale runtii horta soo dhoween waa soo dhoween markii dad la soo dhoweynayna waxaa haboon luqad ama lahjad ay fahmayaan inaad ku soo dhoweysid marka waxaan leeyahay dalka Turkiga wax badan baad noo qabateen Soomaali aan lagu dhiran karin baad ku soo dhireteen waxaad noo gashateen awaal aan yaani qof kasta aan isku dayi karin inuu qof u gashto aadan idin kaga mahadcelinayna mar labaad iyo mar saddexaad waxa idin leenahay ku soo dhawaada dalkeena aad u mahadsantiin ayadoo turkisha ayadoo turkisha markii aan lahjadooda markii aan luuqadooda ugu sheego waxay noqonaysaa avandem ve hanim avandem bayanlar ve baylar somalia hosh galdenis تركيا تشكر حق ديورم سومالين نيندون الميوم كابول اتي سومالي ديكي تهلكاي كابول اتي سومالي لدشماني مالوف اتي باي ان واحد جبتها قناعصدا قناعصدا فربضان اما ضد قالها هاي ستو سومالية ان هدا استرى دي المال قليو اما اسلا اذا هاي دقاني هي اللي قليو ويسوى الله عمان هرتا هدي لغو مال قليو مال قلين مركي اشيكتت qofku ku maal gashanaayo wuxuu ku maal gashanayaa hadaf adiga lagu maal gashanaayana waa inaa hadafkaaga yaani ka dhalaalin karta qof oo riyo iyo rajo leh waa inaa tahay qofkaasina aadan qasaarinin adna aad is qasaarinin ilaa maal maalkiisa ka baxay juhdigiisa ka baxay adna waqtigaaga ka baxayo marka waxaa fiican sheegi aad macna bartilmaameysatid ilaa natiijadiis aad ka gaaraysid inaadan karajo dhigin